inaad i celisaan qolkaasna ciyaal loogu adeego waxaaso dhan waaa loo samaya lahdrtii qaybtaydiibaadhimanmaantamara iyaalki aad aragteen guryaakraku jira wabaraooda a taaywaakiro meha ku bartaan waaa rabnagoobta la siiy inaaga faano gurigaas la biyy isagana waa akun iyo idooo dolaracagta lagu baxshay oo yi int igagasay waa qol weyn oo noqon doono bilowga machadkaa aiardadala keeni doono labada kun iyo sideeda boqol waxaan rabnaa hal qof laba qof saddex qof ilaa labaatan iyo sideed qof oo mid boqol doorar bixisa oo ilaahay darti u bixisa ayaan idinka rabnaa waa guri kira ah oo dad leeyahay ay degan yihiin meeshay wax ku bartaan waa kiro meesha ay seexdaan waa kiro dad baa u shaqeeya shaqaalaha cunnada u kariya macalimiinbaa wax u dhigta intaasba dad isxilqaamay ayaa sameeya anugu marka waxaan boorinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba haddaana marka hore gacan ka geysan raashinkooda

dhulkan waa dhul hore oo aan lahayn annagu ilaahay baa waxleh dhul badan oo ka mid ah waxaanu siinay dad maaragtay danaysnaa iyo danguud intaba waxaanu isla garanay inaanu dhulkaan dadku ka dhaxeeyey oo ah familkeyga inaanu ku wareejinno alhidaaya laga bilaabo maanta siday rabaanba ka yeeli karaan dhulkaan tiradiisuna waxaa weeye waa boqol lagu dhuftay todobaatan oo u dhiganta todobiyo toban boos iyo bar dhulkaas waxaan ku wareejinaya galabta oo taariikhdu tahay afartii bishii saddexaad laba kun labaatan iyo afar shiikh dirir cabdulqaadir yuusuf maxamed wax shuruuda naa kuma xira o aan ahayn mudo laba sano ah inuu ku dhiso koleejka maadaama kollejka uusan hadda dhaqaala haysan maadaama uusan hadda maaratay cusub yahay maadaama wakhtigu iska adag yahay waxaan siinaynaa wakti dheer wakhtigaasoo ah laba sano labadaas sano haddii lagu dhisi waayo waa wadahadalkeeda haddii rajo la qabo markaas dhowna waa wakti baan ugu daraynaa haddii rajadu ay noqoto mid soo xidhana sabab kasta ha yeelte dhulku waa soo noqonaya cabdikriim b ku so n cbdkarim katon bu ku soo noqonayaa dhulka horta waa sidaas waxaan kaloo soo jeedinayaa dadka u dhashay degmadan jiriiban dibad iyo dakhilba mashruucaan ah kollejka ama alhidaaya in uu yahay <muchas> borogaram aada u wanaagsan borogram dadkii baadiyaha lasoo xereynayo dadkii magaalada lagu soo xereynayo loo samaynahayo akhlaaq iyo diin iyo la barayo iyo maadi intaba insha allahu marka hadda waan la soconay soomaaliya waxbarashadeeda sibaa loo dhaliilsan yahay laakiin marka waxaan soo jeedinaya dibadda dakhilba in la taageero dibad iyo daakhilba in la taageero oo wixii meeshaan lagu dhisi lahaa wixii lagu socodsiin lahaa hawl badan weeye wadaadka khayr allaha siiyo iyo ciddii maaragtay u la kaashadayba gudoomiyii hore cabdikariin shekh maxamuud oo dhulkaan galabtii ku wareejiyey koleejka alhidaaya annaguna aanu markhaanti ka nahay marku horse waa soo dhoweynayaa in galabta halkaanoo dhul u helo kabaaskiis ku filan

goobtan maanta aan ku sugannahay waa goobaha ugu mudan in la tago sababtuna wax kale maahan waa dhul loo sadaqaynaya ama la siinayo machadkii aad aragteen alhidaaya ee ardada yararka ee quruxda badan ay ka soo baxayeen dhulkan waxaa bixiyey ama sadaqeeyey gudoomiyihi hore degmada jariiban cabdikariin sheekh maxamuud kayton dhulkan cabirkiisu dad badanoo idinkai idinkamid a haddii la ohan lahaa maantay dhulka asaa sadaqa loo baxshay ma rumaysteen waa boqol mitir lagu dhuftay toddobaatan mitir oo u dhiganta todoba-iyo toban boos iyo bar marka waxaa garan karta mari lagu yaa dob toanboos yo br oo waa abaatan mtraoohadii la qiimeeyo dhulkaas labaatan kun oo dolar inuu kor u dhaafo bay mudan tahay marka hal qof inuu gacanta ka beex waa wax adag hadana sidaa darteed gudoomiyuhu wuxuu gartay inuu siiyo ciyaalkaas wax baranaya in aakhiradiisa ugu wanaagsanaato anaguna waaa rabnaa ugu ducayno inakhradiisa ilah ugu wanaajiyoamaahiisa lgu osidokalee mehawaxaaku yaalal

oo rabta inay aakhiro wax ku darsato waa agoon waa dad aan masaakiino waxba haysan dadbaa ilah dartii waxku baraya waa aragteen guryo kr walagu baraya meeha in dhsnorabnaa laba sano oo wati a ayaa loo qabtay in meesha lagu dhisolaakin waxaa rabnaa inaa li bilood ku dhisno gurigaas la bixiyey isagana waa abkuodoo doarlacagtalagu baxshay ooyi int igagasay waa qol weyn oo noqon doono bilowga machadkaas alhidaay ardadalakeeni doono abadakuowaaa rabnaa hal qof laba qof saddex qof ilaa labaatan iyosideed qofoo mql doonr bixisa oo ilahay darti u bixisa ayaan idinka rabnaa waana idinka sugayna insha allahu tacala sidoo kale qolkaa waa noo dhisan yahay lacagtiisana waa nalaka sugayaa haddaan saddex qol ku darno jika iyo suuli iyo baraagna ugu darno waa soo rarayna kiradamba ciyaalka ku jira maayaan intaasna waxaan rabnaa muddo ka yar lix bilood inaan ilaahay darti ku wada samayno diyaar baan unahay mana ka harsanayno mana ka hoyanayno nala garab istaaga

واحى كسرنا وضيفيد بعد جوا يصدق وروح ضانا والله وصل وشواب علي إييه سال سكر واحد منا شيلن كابي حسان إننا كذا بهارين أن أجا نه مش أو كبحي واذا كفينا إن شاء الله تعالى وقت كوابن إن عيالنا مش أو وصل رنه إلى خير بدن هذه نسيو بالرمضان وبركاته ما نوصل صعته وبش إعماشة اللي بيتباري كري وبش صدق الله عليه وسلم سنة وبدين كري وبش لوح حساب تمشي وبش عن كيفا يدي سنو بقولك دوار الله ونقرنا إن شاء الله تعالى أجر كيسيو صدقون ووابا بشه لو بحب يرد يا رسولك صعبته لو بحب نعين ونكسوينا إن شاء الله تعالى بارك الله فيكم وصلاة.